dimuqraadiyad asalkeedu waxa ka soo bilaabmay Greek ereygaaba Greek waa demo iyo great oo macnaheedu tahay power and power of the people ama rule of the people marka dimuqraasigu waxa weeyaan waa ideo ama ideology ama fikr ay lahaayeen markii hore Greek waa xeer marka ay bulsho dhigatay oo ay ku heshiisay weey oo heshiis bulsho dhexmaray oo wax dadka lagu maamulo ama rule of the people dadku maxay isku maamulaan in awoodu waxa weeyaan cid gaaray ay maamusho dadkana cidaas ay u maamusho sida ay iyagu doonayaan laakiin dhinaca kale waxa weeyaan dadku wax loo maamulayaa sida iyagu ay rabaan haddii aan barnaamijkeena gudagalo marka laga hadlo dimuqraadiyad ama dadka marka u horeeyaba waxa ku soo dhacaysa horta maxay dimuqraadiyadu tahay oo fikrado kala duwan laga qabo bal erayga adigu qeexaya bulshada la wadaag horta erayga dimuqraadiyad waa eray aad u daaweyn waxa weeyaan macnihiisa marka la soo koobo waxa la dhahdaa waa awoodda dadka ay isku maamulaan ama xeerka bulsho ay dhigatay u yaala dimuqraadiyad asalkeedu waxa ka soo bilaabmay Greek erayga Greek waa demo iyo great oo macnaheedu tahay power and power of the people ama rule of the people marka waxa ay bulsho markii hore heshiisay waxa ay ku wada sa ay wada noolaanayaana xeerar ka qortay xeerarkana waxa weeyaan fuliyay inta badanna marka xeer bulsho ay sameysanayso wax laga sameeyaa caqabad jirta in lagu maareeyo marka dimuqraasigu waxa weeyaan waa ideo ama ideology ama fikr ay lahaayeen markii hore Greek halkaas ka soo bilaabantay dimuqraadiyadu marka xilliga marka laga sheekeynayo waxa awoodda lahaa shacabka oo iyaga wax dooranaya oo iyaga qofka ay doonayaan intay iska soo dhex doortaan ba nidaamka sida iyagu waxba rabaan iyo wixii ku heshiin buu ku dhaqaya waa contract qofka xukunka haya sida uu bulshada u maamulayo sida uu dhaqaalaha ugu maareynayo inta sano ee uu meesha joogayo waxa isagu xilka ku waayi karo wuxuu dhan buu qoran yihiin waa xeer marka ay bulsho dhigatay oo ay ku heshiisay weey oo heshiis bulsho dhexmaray wax dadka lagu maamulo ama rule of the people dadku maxay isku maamulaan marka waxa imanaya daahfurnaan wax la laado ha astaan u ah dimuqraadiyadda daahfurnaan dhaqaalihii fursadihii shaqo xuquuqul insaanka wax la laado qofku waxa weeyaan muxuu xaq leeyahay qofku waxa weeyaan muxuu xaq u leeyahay dawladdu maxay xaq ugu leedahay isagu muxuu xaq leeyahay adeeg noocee bulshada ka helaya waxaasoo dhan waa wax qoran marka maaha dimuqraadiyadda waxa ay inta badan ka soo horjeedaa in awoodu waxa weeyaan cid gaaray ay maamusho dadkana cidaas ay u maamusho sida ay iyagu doonayaan laakiin dhinaca kale waxa weeyaan dadka wax loo maamulayaa sida iyagu ay rabaan ama ay raallida ka yihiin marka ay ku heshiiyeen iyagu marka ayay madaxdooda ku maamulayaan.